السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمعنا صحابتي ذقالقة الصحابتي نقالقة سيتين في عنتين من نبت قبتين إلهي إذن كيس ويدي رجينا مالك سلو أدونك كجوكتان إي سود واذا نو سود واذا قيري فرحاد لسود واذا إلهي وقتك هاي نو بركيو دمانتين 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 إسكو صون نقط كلو ناكسن عاو عاودي أذيق واي نعم ama manta ya kull qof walba qofka waqtiga oo halaala video gan manta maanti adeega waaye soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada noo soo duceeya ya u duceey reer dabiib reer dadal duceey saadiga dhamaantii noo wada duceey duca la iska mareebe ya ayaantaan duca la iska mareebe ma dhihin ya ilaahayo ducada naga raay ilaahu noo aqbal ducada aami ya rab soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada gabadheena maanta miskiin oo saaran ma sha Allah nafaqo kala inoo wada gabadha timiido isku dhaxayeen ma tiray ya timiido isku dhaxayeen ma sha Allah soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada su'aalo badan la soo dirsada su'aalahaas waa kala nooc nooc waa kala jaad jaad caawixii u badan yihiin dhanka qurux iyo hanaan iyo qalan jalluul welcome welcome walaashaan waxay tiri maamoon oo salaama salaanka bacdi habar yar macaan aniga timahayga ma baahan ya timaha bixin waa la isku arkay walla isku haysta waxii madaxda ka dhiga way okay timaha wuxuu u baahan yahay nafaqo inta yarta horta hormoonka caawinaayo inkastoo guud yaraanta loo dhasho timaha aan bixin nafaqadii ku xiran tahay iyo qofka iyo hormoonkiisa iyo systemkiisa difaaciisa jirka iyo wuxuu cunay wuxuu cabo of course gacan ku hayntan waa muhiim waa ogtihiin timaha markii gacanta lagu haayo oo mar walba la dhaqaayo la nadiifinaayo saliida waxaan la marinaayo la xirxiraayo gacanta lagu haayo way israacaan qofkiina xataa timaha u bixin way u baxaan laakiin ogaada haddii nafaqo ay kaa dhiman tahay oo jirkaaga ay ka dhiman tahay timahaas joc ma dhahayaan okay halkan waxaan ku hayaa saliid saliidi waatana linka idiin gelina insha allah saliidan waxaa ka buuxo nafaqooyin u fiican timaha of course yar iyo weyn waa la isla marta karaa rag iyo dumar saliidan is one of the best hair oil ay ka mid tahay ama saliida kale waxaan way jiraan insha allah dabiibku way soo geli doonaan laakiin saliidan waxay ka mid tahay saliidaha aan mar walba dhaho gabdhaha reer dabiib xundurta ku xiro of course saliidan waxaa lagu dari karaa saliida kale aniga ogtiin dadka saliidaha isku darsada ahayn ama collectionka saliidaha haddii taa maqaarka haddii timaha tahay waxay noqoto ama meeshii la marsanaayo saliidaha la isku daraan jeclaa waayo moo saliid la isku daro moo nafaqo jirkaaga helaya laakiin tan waa saliid aad u macaan waaye saliidan timaha waxay ka ilaalisaa jajabka midada kale waxay u caawisaa insha allah kulli anigu sidaan ku arkay korriimada soo qof walba qofka kale inta timihiisa ka kori ogin ay ka yihiin timaha aan korin saliidan waa loo ammaanay sidoo kale waxay u fiican yihiin timaha bidaarta soo galeyso ama timaha aad u kala durgayo baaba'ay like timaha banaan banaanka ah soo saliidan waxaa ka heli kartaa meelaha farmashiyaasha qaar amazon waa laga helaa dukaamada alaabaha madowga gabdhaho timahooda kada waa ka heli kartaa amiin raadi saliidan waa biotin waa kind of a biotin way marka there you go that's the maga okay cheapy hey oil ala dhaha marka saliidan aad u fiican tahay hala doonto rag iyo dumarna way fiican tahay amiin timaha celcelis waa ogtihiin laakiin haddii saliid le lagu tilmaamo saliid le timaha wax muutarta saliid timaha hadaarta inay ku baxaan nafaqa afka ka qaado soo cunadaada hagaaji fitaminaadkaaga hagaaji maskaxdaada deji hurdadaada afkoos waxaa ku dhaqdo sidaad u xeerido amiin da'duna haddii socoto timuhuna waa soconaa marka celceliska markaa bilowdid ha u malaynila timaha bixidooda saliid le in loo maro ama shampoo le in loo maro ama shalooyinka loo bedelo boqol brush soo qaado timuhu haddii daadanayaan warkaa maqli maayo inay timaha warkaa maqlaa ma rabtaa halka laysku haysto waa waxa loo yaqaano follicle okay follicle waxaa la yidhaahdaa amiin hoggii kasoo baxaya timaha sax timahaga hadii saas loo jiido mahayna iisi kusoo ruqaan buraashka haddaa marisa mahayna iisi kusoo siisiibtaan haddaa dhaqaysid maaha inay soo siisiibtaan marka inay soo siibtaan iyo inay jajabaan iyo inay kor alla ka gaabtaan like timaha way isbedelaan soo maha kuwii dheedheeraa markay kaa ruqaan kuwa kaloo soo baxa gaagaabay noqonaan soo caqirka waxaa soo bixi doona kuwa gaagaaban oo aana koreynin kuwaagii dheedheeraayna meelay ka baxaan mataqaanid ilaa weyba siibteenbo
way siibteen waxaana soo bedelay alaabtan mukortada ah. Soo dadka qaar waxay leeyihiin maama ani timahayga ma jarin mana dheero timo dheeraan lahaan jiro ilaa iyo halka iyo imaanayo dhabarka ama sinta iyo imaanayo haddan timahayga way gaabteen waa gaabteen way gaabteen qaarkood inta iisha layaan gabdhaha timaha ay iisoo sawiraan xileen abri arag timahaygii dheeraa 2 sano 3 sano ka hor maanta afre isku bedeleen what happened markay timaha soo go-ayaan iyo qubaysku soo go-ayaan timahaadi dheeraawa markay brushka soo raacaan timahaagi dheeraawa timaha meeshay ka ruqeen timaha ka soo baxooyo so saas waa marka sirta ku jirta timaha gaaban adoon iska jarin sababta keenta taas waa timihii ruqay kuwa kala soo bedelaya timihii ruqay marka wuu isbedelaa si adi aadan dareemi karin ilaa hal mar kaama wada daadanaya markaas waa qaraac mileed sax ilaa dhanta qabsaleed soo tartiib tartiib u siibanaan kuwa kala soo galay kuwaas kalena mukorayaal waa timaha fadhiidka marka kasoo mar insha allah dhinaca farxadda hurdada nafaqada waxa afka ka qaadato waxa ku dhaqday kala bedel waxa marida kala bedel hal saliid leh ag fadhinin gabdhaha qaar waxay dhahaan abriire intaan xasuusta laba saliidaan aqaani ama hal saliid leh aan jeclaa marku dhagaal yar soomaaliya oo dhan ah waxaa loo bixiyey marku dhag soomaalida waa dad aad hal mowqif wato hal mowqif marka ma ku qabato saabuunta wajiga lagu dhaqdo ama korka lagu qubaysto iska bedel wajigaaga qafiifa doo noqdo ama thin waxaa lagu dhaqa kale bedel insha allah nafaqo fiican raadso saliidaha timaha kale bedel marka adiga afaarahaaga wax kuu dhaama maleh cid ka warami karto adiga ahayn ma jirto hadaa nin ragata hadaa qof dumara tahay jas iska ilaali inaadan baabi'in leh inaynan isdardarin quruxdaadii hanaankaaga amiin hadaa gabar tahay xijaabaa ku qarine laakiin adaa is og haddee gabdho yaryar kuu joogaan oo timihi u bixiynin ama ka jajabaan ama timahooda ay israacsanayn ilaahay ka sakow adinkaa is og soo tartiib arrinkaaga maare ku maare nafaqo fiican oo la qaato kumare wax fiican oo lagu dhaqo insha allah kumare wax fiican oo la marsado macal heebaanka lagu xirxiro ama xariga lagu xirxiro waa la iska bedelaa ha isku noqonin marku dhagili sheegaya soomaaliyeed insha allah haye gabadhaasi intii lamida oo timahooda la yaaban bal insha allah hala fiiriyo saliidan gabadhan kale waxay tiri habareer waxa ii jooga wiilal yaryar wiilashaas qeyr allah siiya timahooda raali ahaada hakadan soo kala dhexgalay gabadhan waxay tiri wiilasha yararka ii joogo ilaahay u joogaan timahooda waa khafiif timo fiican oo bulbule hal canuga ii haysta inta kale timahooda lafta waa arki kartaa habaryare maxaa sameeyaa okay ilmaha horta haddaynan qudaar kuu cunin salara kuu cunin caano abin amin wax nafaqala haddayna qaadanin timahooda waxay noqdaan sin waayo nafaqada waxaa ku jira fitmiinaad fitmiinaadkaasna waxay caawiyaan lafaha murqaha maqaarka quruxdii hanaanka iyo tinta xataa indhaha iyo araggooda dhagaha iyo maqalkooda ilmaha qaarkood dhagahooda daciifa waxma maqlaan because adigu markay kaa diidaan adigana waxay rabaanaa siisaa amiin subaxii haddaa siisa serial oo kale ama conflex macaan ah oo sokori wax lagu dadaray hadhow qadadii haddii brisi baasta qaataan cashadii haddii ismarisi wax qaataan cunugaaga maalinta wuxuu ku moodan waxaa nafaqo lahayn haddana maalinta kale wax macmacaan iyo cunto soomaali wax lamida iyo waxaa nafaqo lahayn cuntada banaanka ama waxaa sheeshiishe cunugii waxaasoo habi ku yaha cunto ciyaal gabar ama wiilba soo saas markuu cunugii nolosha ku maareeyo isbuuc labo bil labo sanad labo saas uu ku koro intuu timo qurxaan ka keena cunugi ilmaha kale waxay cunayaan badarada fiican sida qamadiga masagada sisinta loogu daraa boorashka boorasha loo kariyaa muufo qamadi laga sameeyaa loo dubaa maraq bocro laha la siiyaa caano maaragta huruud iyo malab laha la siiyaa ama golden milk amin fruitka la iskugu jarjaraa qudaarahay qaataan kaabashka iyo brokoliyaha iyo waxyaabahaasay qaataan amin waxaa loo sameeyaa tufaax iyo maaragtay isheeg carrot juice loo sameeyaa fresh ah amin ilmaha markaa wax nafaqo leh oo jirkooda u fiican aasiisid ayuu cunugaaga korriimo qurux badan helaa timo qurux badan helaa hurdadiisa insha allah wacan tahay musqushiisa wacan tahay amin cunuga xataa kaamya real fooda la rabaa ama nin raga ahow ama ilmo yar ahow ama qof dhexaad ama waayeel ahow laakiin cunto soomaali haddaa siisa ilmaha timaha way ka bidaan well it's not gonna look like bidaar because bidaarta waxay timaadaa like 20 above ee imaata laakiin ilmihii timihii way ka bidaayaan qafiifay ka noqonayaan so intuu yaryaha maxaa caawinaa mataqaanaa timaha uu sasaanka fuul hee u haystaa qafiif baha noqdaana iyo banaan banaan yaraanta iyo hormoonka soddon meesha usii dhadhow yahay bidaarta way iskeenay that's it
rag iyo dumar gabdho yaryar oo hadda sodonki xitaa aan gaarina waxay leeyihiin habriiree look my hair is gone like dhinaca dhaxdo dhan eber waana gabar yar yaa la eeda markii cunadaadu xumeed yaa la eeda haddana markaa weynaatay dhadhankii horoo lagu baraa daba socotaa fadlan qudaarta isbara malayga isbara qaasahaan haddii caloosha kuu banaantahay wax walbaa cuni kartaa haddii ilaahay adigana uu kuu daaweeyo kuu sahlo marka allah idii sahlo risaqa waa saclaa nooga dhigo jas adi leh ha isxukumin oo ha iska xukumin cunnada fiican ani haddaan amartaag leh oon cunnada fiican diido oon cunto fiican raadsan oon saliid fiican raadsan oon kareem fiican raadsan oon dawo fiican raadsan oon anigii amartaag leeyo ama aan u quuri waayo labadeeda shile dee qurux darada waa inaan aqbalaa haddii kale waa inaan nafta celceliya awalba qurux darro iskaba imaanaysa haddii la waayeelobe oo laag qofka uu gaboobayo min gaboob waa qurux darro marka haddaan anigii ka wara aanan far fiiqin oon wax fiicanna raadsan caadi aan iskugu dhex yaacaso ma marka waa kasii biiba insha allah saliiddan meesha idiin gelinaa caafimaad ku marsada rag dumar saqiir gabar yar wiil yar waa loo mari karaa jas baby leha u marini laakiin ilmaha yararkaho ciyaar iskuulkaho oo isticmaali kartaa insha allah baby wuu sii nugul yahay so baby haddaa rtinaa timaha u korisid olive oil iyo sweet almond oil iyo coconut oil iyo saddexdaa saliid iskugu dardar waa baby waa like I don't know from birth waa waxaa korka loogama saajee karo simple waaye timahana u mari shallooyinka yareerka babygan ugu shashale ayagaa timahooda usoo baxaa laakiin ciyaal iskuulley shaamba caadii loogu dhaqo banaanka u baxaayo hawadaa ku dhaceyso qoraxda qabooga wax kastaa ku dhacaayo gabar xijaab saaran haddee tahay amiin ila gara ade adiga lafahaga dee tahay xaajigaaga dee tahay reerka wadwado raba insha allah allaha sahla allaha saqiro adeegan insha allah si toos wuxuu soo geli doonaa qolka qalinjaluul youtubekan waxaa idiin geli doonaa dhanka description boxka hayahe caafimaad ku marsada waa inoo dhiirigelinta kale haduu ilaahay idmo waa maamu waanoo idinleh rabadaan mubaarak iyo soo dhawaada noo soo dhawaada kheyri farxada soo dhawaada fadlan brogramada adeega wato suulka kor ugu taaga dhinaca kalena insha allah hadda waxaan idiin gelinaa linka adeegyada caawida kugu adeega haddaa mid wal ka weydaan linka waa kuwa aan idiin ogolahay oon youtubekan dhinac idinkaga gelina aan idin dhahay haddaa ka weydaan insha allah iisoo sheega haye khayr badan iyo farxad badan ilaahay noo wada weydiiye dhammaan haddii adeegan u baahan tahay amazonka ka doono haddii aad kambaniga meel kale ka raadi kartid ama saliidaha biotenka ka raadsa insha allah goorogoor intay tahay timahaada ku dabadheg haddii aa awoodid weegii hal mar kale ku tahayna heemaaska samayso marna insha allah waa isku shiidan doonaa nafaqooyinka heemaaska ah oo dabiiciga ah xataa owlaada loo mari karo hayehe insha allah haddaa si toos iigu xirantiin markaa idii soo galo ayaadii arki doontaan haduu ilaahay ka raali noqdo hayehe cafi caafimaad enjoy adeegan isku soo noqod kale wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.